بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل وانا اكسان دا وضيال كسو دوا دا برنامج كيني دبك هادل قيب تيسي طبناد. برنامج قيب تيسي طبناد وحان كو آدي دونا دان كاس ايا مغالة دا مغدوشة عاصمة دا دالكا سوماليا وحان ايجي دونا او ان كل فقوري دونا حمد دا سياسة داد اي كتالة تاي فردقي تدباد اي بارلمان كا سوماليا اي شالي كاقب سومي مغالة دا مغدوشة عاصمة دا سوماليا اسلام مركاسينا ها فردقي قدن بيي اي مدحيلات كا baarlamaanka tobnaad ee wadanka Soomaaliya waxa ka soo qayb galay fadhigaasi madaxda ugu sareysa dalka Soomaaliya sida madaxweynaha iyo waliba ra'iisul wasaaraha madaxweynaha ayaana kula ah halkaasi khudbad aad u dheer oo noqonaysa khudbadiisi ugu dambeysay ee uu baarlamaanka u jeediyo mudaxileedkiisa haye sheekh khudbadaasi markii uu madaxweynuhu bilaabay waxa xaruntii baarlamaanku ay ku shireeyeen oo dabcan ahayd filla hargeysa isla oogsaday foori iyo firimbi kadib markii xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo waliba senatorada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo halkaas ku wada sugnaa ay ka biyadiideen sida ay sheegeen khudbadaasi uu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka hor jeedinayay baarlamaanka Soomaaliya kuwaasi oo la arkayay iyaga oo buuq iyo sawaxan ka dhaliyay goobtii uu shirku ka socday inkasta oo kaamaradaha madaxtooyada Soomaaliya laga damiyay codkii ama codkii laga jaray saxaafadda madaxa bannaana marka laga reebo TV-ya kooban kolkii hore ayaa la sheegay in fadhiga bannaanka laga reebay oo aysan saxaafad sidaas u badan marka laga reebo saxaafadda madaxtooyadu aysan gudaha u galin xaruntaasi oo shirku ka socday si walba ahaataba arintaasi si weyn ayay u soo shaac baxday waxaana ilaa shalay la qaada dhigayay oo baraha bulshada iyo saxaafadda si weyn u haystay gadoodkaasi qaar ka mid ah xildhibaanada iyadoo waliba uu aad u soo caan baxay bahal la yiraahdo firimbi ama seedi kaasi oo la sheegay in lagu khalkhal geliyay khudbadii uu soo diyaarsaday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa sii wadan iyadoo dhaceen haddana maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay banaanbaxyo iska soo horjeeda oo qaarkood ay yihiin kuwa waaweyn isla markaasina qaar lagu diidan yahay hadalkiisii shalay ee ku saabsanaa maqaamka magaalada Muqdisho qaarra lagu taageersan yahay isaga lagagana soo horjeeda xildhibaanadii firimbiga ku afuufay sidoo kale mucaaradka iyo siyaasiyiintii waaweynaa ee dalka Soomaaliya oo ay ugu cadcad yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka Soomaaliya ayaa iyaguna jaanis siyaasadeed halkaasi uga soo baxay iyagoo waliba qaarkood maanta ay kulamo la leeyihiin madaxda sare ee baarlamaanka Soomaaliya wariye jaamac galad ayaa ka mid ah dadka dabcan ee barnaamijka aan idhaahdo ama ahba qofka barnaamijkeena dhabka hadal laf dhabarka u ah isla markaasina aanu ku wareysano inooguna soo gudbiyo xogaha kala duwan wuxuu ilaa xalay aad ula socday wixii ka dhacay magaalada Muqdisho waxaana ka wareysan doonaa bal xumada siyaasadeed iyo qaabka maanta waxyahay soo dhawow jaamacow aad baad mahadsantahay wariye Nuur Maxamed waa kaaga mahadcelinaya fursada iyo waliba xilligan xasaasiga ah barnaamijkeena dhabka hadal in aan ku soo qaadano xumada siyaasadeed ama durba hardanka siyaasadeed ee ka dhashay fadhigii baarlamaanka maalinimadii shalay magaalada Muqdisho ka furmay sida aynu wada ogsoonahay markii uu furmay fadhigii toddobaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo labadiisa aqalba ay u dhan yihiin waxaa ka dhacay sidaad u sheegtayba xoogaa shaqaaqa ahaa ka dhacday oo qaar ka mid ah xildhibaanadu ay madaxweynaha ku maaragtay mucaaradayeen runtii wax sii weyn ma ahayn laakiin waa la buunbuuniyey oo xildhibaanada naftirkeeda iyo madaxtooyadaaba buunbuunisayba oo ka dhigtay wixii maaragtay meeshii uu joogay yacni meel ka sarreysay gaarsiiyeen markii shirkii lagu kala tegay la kala danaystay madaxtooyadu waxay gashay howlaheedii caadiga ahaa bay dib u gashay iyaguna sidoo kale waxaa bilowday olole ballaaran oo aan habeenkii xalay ahaa magaalada Muqdisho laga seexan oo siyaasadeed kulamo ilaa iyo konton kulan oo iska soo horjeeda yaa xalay la galay haa magaalada Muqdisho meel walba hoteeladii maxaan ku idhaahdaa ayto madaxtooyadii meel kasta oo macquul ahayd baa laysku xalayto yaa laysku hardiyey durba waxaa bilaabatay sharaaradda ama xaraaraddii siyaasadeed ee doorashada dalka Soomaaliya yaa durba bilaabatay xildhibaanadii waxay bilaabeen group group iyo koox koox iyo maaragtay intii isku siyaasadaba inay maaragtay meel inay dhinac u faqaan arrintaas waxaa si weyn uga faa'iidaystay oo iyagana habeenkii xalay ahaa aan seexanin oo shaararkooda garbaha ku watay siyaasiyiintii damcu kaga jiray hanashada kursiga madaxtinimo ee dalka Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya mahdi ka gaadhay xasan sheekh maxamuud iyo shariif sheekh axmed iyo siyaasiyiin kale oo la olog ah
dhammaan siyaasiyiintaasi waxay xalay ka wada hadlayeen sidii arrinta meesha ay hadda taagan tahay wax looga bedeli lahaa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalayto wuxuu sheegay shacabka Soomaaliyeed uu ugu baaqay in ay isu soo baxaan oo ay muquuniyaan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee kasoo horjeeda xukuumaddiisa. Hadalku saas u dhacay, waa inay isu soo baxaan dareenkooda cabraan buu yidhi mugti, oo ay nagu taageeraan hawsha aan wadno ee ah qabashada doorasho cod iyo qof ah. Taasi xilligan Soomaaliya suuragal kama ah, laakiin wuxuu doonayaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in uu ku muquuniyo siyaasiyiinta awoodda badan ee magaalada Muqdisho ku dhaqan, iyaga oo marka ka duulaya siyaasiyiintana hadalkaasi aaminsana dee haatan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynihii dalka Soomaaliya, dhammaan yacni wax kasta oo awooddii dowladda Soomaaliya ay lahaysaa gacanta ku haya, mana uu doonayo sida hadda muuqata inuu u isticmaalo awoodda uu gacanta ku hayo xoog militari. Wuxuu doonayaa xoog dhaqaale iyo xoog siyaasadeed inuu u isticmaalo, iyagoo marka middaa ka hortegaya ayaa habeenkii xalay ahaa magaalada Muqdisho si weyn waxaa loogu laysugu yimid oo looga maaragtay falanqooniyay, loogana doodayay qaabkii looga hortegi lahaa. Runtii kulamadaasi kala gooni goonida ah waagaa dadka saaka intooda badan isugu baryay, waagu markuu baryayna saaka halkoodii bay kasii socdeen. Yani xaaladu caadi maaha, siyaasadda waxa weeye durba durbade xaggee loo jahaysanayaabaa socota. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre isku mowqif kama aha qaabka doorasho ee dalka nooca doorasho, qaabka doorashadu u dhacayso, nooca ay noqonayso doorashadu. Inkasta oo uu ku celceliyay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya in ay diyaar u yihiin doorashada in xilligeedii lagu qabto, laakiin doorashada la qabanayo waa noocee weyn. Doorashada in haddii sanad dib loo dhigo xitaa macno weyn kuma jiro, laakiin nooca doorasho ee la qabanayo muruqa ka taagan yahay. ayagoo marka middaa ka duwan baarlamaaniga mise maxaa Cabdullaahi Farmaajo diyaar maaha doorasho baarlamaani inuu galo, laba cod ma helayo. Haddii doorasho baarlamaaniga la yidhaahdo dalka ha ka dhacdo, laba cod madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma helayo, sababtoo ah dabeecadda iyo dhaqanka siyaasadeed ee Soomaalida wuxuu yahayba qofka marna way ku walacaan marna way ka walacaan, marka waa laga walici isaga. Waa hadda isaga waa wuu ku daayay. Hadday noqoto doorasho baarlamaaniga, hadday noqoto Maxamed Cabdullaahi Farmaajo bustihiisu qaadanaya, ninkii kale alla keenaba. Marka isaga oo taa ka duulaya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa u qorshaysan doorasho u qaab eeg wax la yidhaahdo qof iyo cod, haa, in yacni lagu saleeyo 18 gobol ee Soomaaliya ay ka koobnayd, mid walba in la yidhaahdo 300 oo qof Muqdisho laga dhex keeno. Haa, meel kaleba Soomaaliya ku arursantahay mugdaha bullaan kuwa jooga looma baahna, jubbaland kuwa jooga looma baahna, haddii loo baahda maxaa hirshabeelle looma baahna, xaarbaa ku filan. Haa, xaarbaa ku filan, xaarbaa mogta wixii waa iska yar beelo mogta, waa nooc yar farsamaysan weeye. Abnin walba intuu bustiisa qaato u dhihaan uuna gobohebel baan ka imid oon kasoo jeedaa. Dadkaas marka dee kharash fara badan oo dowladdu ay maanta burco iyo berbere iyo hargeysa dadkaga keento ma haysato, iyo kismaayo iyo gadab ay kaga keento ay kaga soo aruurisa ma hayso. Qasab marka waxa weeye in loo magac bixiyo doorasho qof iyo cod ah, doorashada qofki iyo codka ah, dadka tiradooda in la jaangooyo ma 6,000 qof ba, waa sida hadalku u dhacayo 6,000 qof in ay noqoto. Laakiin ma laga badin ma laga yarin, 6,000 qof yaa beeli kara, 6,000 qof yaa soo aruurin kara, 6,000 oo qof tasiilaadka kharash ee ku baxaya ma yara. Marka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si looga boodo noocan baarlamaaniga ah doorashada ah ee dastuurka dalka Soomaaliya uuna sheegaynin, dastuurka dalka Soomaaliya wuxuu sheegayaa doorasho qof iyo cod inay dalka ka dhacdo. Doorashada Soomaaliya waa one man one vote, waxa loogu yeero wey iyo qof iyo codkiisa weeyaan. Baarlamaanigu waxa weeye waa ku meel gaadh. Sidaa daraaddeed madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isaga oo cuskanaya noocaasi doorasho, horena u ballanqaaday dalka inuu gaarsiin doono doorasho qof iyo cod ah, wuxuu dadaal xoog leh ugu jiraa in uu ka dhabeeyo qorshihiisii ahaa waxaan dalka gaarsiin doonaa doorasho qof iyo coda oo qof walba calafkiisa uu ku qaadayo sanduuqa gudihiisa wixii la geliyo. Sidaa daraaddeed madaxweynuhu arrintani isaga iyo guddiga baarlamaanka, guddiga doorashada heer qaran ee Soomaaliya yaa ka wada socda. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo inta badan xubnaha golaha wasiiradu kuma waafaqsana, sababtoo ah waxaan rabaa doorasho daah furan, cadaalad ah, lagu wada qanci karo, dalka dhibaato aanu horseedin.
lugooda qanci karo halka ayuu joogaa laakiin dad la soo aruuriyay oo meeshan la isugu keenay oo la yiri halka waxa ku codaynaya gobol hebel halkaana waxa ku codaynaya gobol hebel halkaana reer hiiraan baa ku codaynaya dadkan marka la keenay meesha weeyaan wax shakiga ka muujinayaan siyaasiyiinta damcu uu kaga jiro marka waxa lagu yiri xogga wadaniintii la soo urso ha dawa qasab waxaan maxaa abdullahi farmaajo waxa weeyay hoggaamiyaha afrikaan oo weeyay hoggaamiyaha afrikaan kuna wax walba kursiga ka jecel yahay dariiqa uu suuragal ay tahayna uu u maray laakiin ilaa hadda ma muuqato maxamed cabdullaahi farmaajo inuu diyaar u yahay inuu dhiig u daadiyo dib ugu soo laabashada kursiga taasaa muuqata wuuna ku mahadsan yahay inuu isku dayo ilaa iyo xad inuu xoolo iyo siyaasad u isticmaalay laakiin uusan xoog u isticmaalaybaad nuquuqi shalay dhacay iyo maaragta waxyaabaha dhaliya iyo xildhibaano u say sheegeen inta aanan taas u gelin inta aynaad buuqaas u gelin gudoomiyihii baarlamaanka soomaaliya maxamed mursal ha maxamed mursal iyo ninkaa si fiican u aqaana moogta wala inta la arkaaba yar bay cabdixaash waad ka taqaan ha maxamed mursal jaamac cabdiraxmaan de ha maxamed mursal cabdiraxmaan ha iyo labadii madaxweynaha hore shariif sheekh axmed iyo xasan sheekh maxamuud yaa saaka iskula waabariistay kulan ilaa iyo galabta way ku jiraan dee maqribnadan caawa mowj waxay isu sheegayaan kulankaasi labada mas-uul iyo weliba xubnaha kale ee la socda ama axsaabta madasha qaran la yidhaahdo ee iyagu doonaya inay madaxweyne farmaajo meesha ka qaataan waxay ka doodayaan doorashada nooca ay noqon doonto madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo bareerihiisa uu caddeeyey codkiisana bannaanku soo dhigay doorasho qof iyo codaha rabnaa buu yidhi doorasho qof iyo cod ashaki iyo mugdi badan baa ku xeeran hanaanka loo marayo iyo dadka la keenaya ee codaynaya iyo qaabka ay noqonayso iyo waxaasoo dhan baa wuxuu noqonayaa wax aan maaragtay la saadaalin karin waxa ka soo bixi doona ma qof kasta oo siyaasiya la dhihi doonaa dad keenso ma waxaa la dhihi doonaa dowladda ka mas-uula yaa soo xuli doona dadkan codaynaya si marka taa looga baaqsado iyo halis ku timaada ammaanka iyo khalkhal siyaasadeed oo dalka ka dhaca waxay qoladani hadda xusulduhu ugu jiraan madaxweyneyaashii hore ah iyo saaxiibadoodu in arrinta baarlamaanka lagu soo celiyo oo ay doorashadu noqoto doorasho baarlamaaniya ilaa siyaasadda dalka soomaaliya iyadoo ay cagaheeda isaga taagayso dhammaan dalkana ay dowladda soomaaliya maamulayso somalilandna ay dib usoo noqonayso oo ay dib ugu soo biirayso hanaankii dowladnimo ee soomaaliya inta laga helayo midnimo soomaaliya suuragal ma aha ayay taagan yihiin in la qabto doorasho qof iyo cod oo dad gaara maaragtay danahooda ay ku fushan karaan sidaa daraaddeed xumadda siyaasadeed ee magaalada muqdisho ka taagani waxay maraysaa haatan heer bilow ah laakiin qaab bilow ah waxaad moodaa inay ka weyn tahay marka aada fiiriso durba sidaay u karkartay iyo sida maaragtay loo buunbuuniyey iyo sida ay u fogaatay iyo meesha la gaarsiiyey iyo falcelinta laga bixinayo shacabkii iyo siyaasiyiintii iyo dadkii kale aragtida duwanaa taageerayaashii qolo walba waxa weeye meeshii ugu dambeysay bay garaacayaan albaabkii ugu dambeeyey bay garaacayaan taageerayaashi madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo iyo xertiisii xoogaga wadaniyiintu waxa weeye habeenkii xalay ha mayna seexanin labaiyo tobankii xalay oo dhan qolo soo jeed bay ku jireen difaac bay ku jireen marka waxa weeye dadaalku ma yara xumadda iyo waxaas dhibaato ah iyo karkarkaas siyaasadeed oo halis gelin kara ammaanka guud ee magaalada muqdisho ila dowladdu meesha ka tirmaysa magaalada muqdisho ahayd moogtahay ammaanka magaalada muqdisho halis gelin kara oo sababi kara in xoogagii dhibaatooyinka geysan jiray in ay dib usoo noolaadaan oo ayadhowood laga raystay ayaa waxay muujinaysa yacni iyo halis gelin kartaa xumaddan siyaasadeed ee haatan bilaabatay ee sida xawliga ku bilaabatay marka waxaan leenahay guud ahaanba si kastaba ha ahaato wax walba shacabka ammaankiisa ayaa ka muhiimsan ha marka kulamadaasi isdiidan iyo sawaxanka siyaasadeed ee durba magaalada muqdisho sida xawliga uga bilowday iyo kulamada iska soo horjeeda iyo taageerayaashii labada dhinac oo mid waliba uu isticmaalayo awooddii ugu dambeysay iyadoo aan waxba laysa kula hadhaynin waxay halis gelin kartaa ammaanka guud ee magaalada muqdisho si marka looga baaqsado in ay dib u soo noqdaan xoogagii xasilooni darada ka abuuri jiray magaalada muqdisho ugu yaraan doorasha hadda ma soo dhowa madaxweynaha 7 bilood baa u hadhay qiyaastayda waa waqti dheer weeyaan waxyaala badan lagu sixi karo wax badanna lagu hagaajin karo wax badanna maaragtay layskula fahmi karo haddii loo jeeda weyaan dhinaca isfahanka in maaragtay aan fursad la siinin baa muhiim ah xoogaga kasoo horjeeda ammaanka iyo maaragtay amniga guud ee magaalada muqdisho sababta ah wax kasta ammaanka ka muhiimsan wax kasta shacabka nabadgelyadiisa iyo xasiloonida ayaa ka muhiimsan siyaasaddu way dhib badan tahay oo wax walba horta iyadaa saldhig u ah laakiin waxaan dhihi lahaa madaxda ummadda soomaaliyeed mucaarad iyo muxaafadba
أمانك مقالة مقدشة وكسو الرينية وسو وناكسنانية ميل في عمبو هادة قاري ودولة دو قارسيسة يا فرحة لغا بحنينة لبدا هلا اسكو وضو أدباد ما سنتهي جامعة قلا ضيوها كاسي دبعا برنامج كاين نور ديرانا يبر هالكا عن كتشو جنو قيبتا طبنا دي برنامج كاين ندبكا هذا اللو عن كغاها اللي إني كركر كي سياسة داد كدا الشي كولان كي شري قلاها بارلمان كالصومالي اللي بدي ساقل أي كو يوشين مقالة مقدشو يخوض بدي وكتشي دي مدحوينها جمهورية دا صوماليا مدام محمد عبد الله فرماجو يا طبعا معارض كي كلا دوانا كسور جدي خطبة داسي مدحوينا اسلام مركاسين فوريدا ايا فرم بيغا هالكاسي كغي يريد انتا انو قيبتا كوبية طبناد برنامج كردب كادا لسوو صور لابن دونو او انكغا هالي دونو وليبا بنام بحيادا مغالا دا مغدشا ماان تكرد عاي ايا وليبا ارمكالي في امان الله